kulankan oo ahaa mid lagu taageeray laguna soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha ganacsatada ee dalkan Turkiga mudane Ibrahim Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Ankara kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Suleyman Maxamed Karshe diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdulla Cawad siyaasiyiin ganacsato haween iyo qaybaha bulshada gudoomiyaha golaha ganacsatada ee dalkan Turkiga Ibrahim Maxamed ayaa sheegay in ay mas'uuliyad iska saari doonaan ka warqabka xaaladaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga waxaan rabnaa anigoo ka hadlayo magaca mas'uuliyiinta golaha ganacsatada dalka Turkiga waxaan rabaa inaan horta fahamno mas'uuliyadda koowaad waxa iska la waa golaha aniga qof baan nahay waan dhiman karaa waan ka tegi karaa waan joogi karaa ama shaqada waa la iga qaadi karaa laakiin waxa muhiimka waxa waaye golaha inay noqdaan golo biining leh macno leh ummadda joogta ummadda imaaneysa inay wax u taraan qunsulka safaaradda soomaaliya ee dalka turkiga suleymaan karshe ayaa soo dhaweeyay dhismaha golaha ganacsatada ee dalkan turkiga isagoo u rajeeyay inay ka shaqeeyaan midnimada ganacsatada soomaaliyeed ee turkiga hambalyo horta xafladan waa hambalyo la hambalyeynayo dhisitaanka golaha guud ee ganacsatada subcot runaantii anagu ka safaarad ahaan dowrka nagaga haddana waxa weeye inaan barakeyno oo barakeynna waxaanayna baraka allah allah barakeeye soo dhow ibraahim waxaan rajaynaa adiga iyo tiimka kula wada hawsha inay idiin allah idiin fududeeyo insha allahu tacaala saasaan rajaynaa ka safaarad ahaan waa dowrkaygu waa inaan idiin barigno runaantii hawlaha idiin sugayaa way ballaaran yihiin waxaa ugu muhiimsan oo ah annaguna aanu ka eegnay dhinaca midnimada inaad raadisaan ganacsatada midnimadooda inaad raadisaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdulla Cawad ayaa bogaadiyay hoggaanka cusub ee ganacsatada dalka Turkiga waxa weeye calaamasaarka ama daahfurka golahan midaysan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed mabruuq hambalyo hambalyo mudane Ibrahim oo gudoomiye loo doortay iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay sharaf u tahay maanta in ay heybadooda iyo midnimadooda ay soo bandhigaan waxaana sugaynaa caleemasaarkii iyo waxa weeye daahfurkii jaaliyadda oo aan jecelnahay inay dhowaan dhacdo oo sidan oo kale tayadana markhaati loogu wada ahaado oo laysugu wada yimaado Cumar Caaqil warbaahinta qaranka magaalada Ankara waddanka Turkiga